السلام عليكم waa kulanti kale saaxiibyal aad baan ugu faraxsanahay inaan markaa isku soo laabano muqaalka maanta waxaan xog ku saari doonaa suurtagal ma tahay in aad internetka lacag ka sameysid adiga oo aan bixin $1 maanta ma aha sheekadu waxa saleeyay in sidaas loo sameeyo waa itusi oo itabsi taxanaha wuxuu noo noqon doonaa ila dhowr muqaal oo kala duwan oo aan kaga hadli doono sida internetka lacag looga sameeyo adiga oo kaliya sameynayo inaad soo bandhigtid qoraal intii ni taqaano waa taqaaniin Google AdSense. Google AdSense wuxuu ka mid yahay barnaamijyada lacagta looga shaqeysan karo online-ka, waana ku ugu caansan. Waxaa jira wax loo yaqaan blogging. Blogging waa in aad macluumaad ku soo bandhigtid internetka, macluumaadkaasi oo nooc kala duwan ah. Laakiin noocan ka hadlo doono waa qoraal, sawir ama muqaal. Macluumaadka aad soo bandhigtay ayaa waxa ku xirnaan doona dad aad u farabadan. Dadkaas farabadan ay ku xirnaana waxa la wadaagi doontaa xayisiin ay ku siin doonto shirkadda Google. Xayisiinka shirkadda Google waxa loo yaqaan Google AdSense. Google AdSense markii ugu horeysay aan lacag ka helo waxay ahayd 10 sano ka hor. Lacagta ugu badnayd ee aan hal bil ka helo ama hal bil aan ka shaqeysto waxay gaareysay ilaa $700 hal website oo kaliya. Waxaa laga yaabaa markii xilligaas inaan lahaa dhowr website oo kala duwan. Dhowrkaas website oo kala duwan lacag kala duwan iga soo dhici jireen. Laakiin muhiimad ugu weyn aan rabaa inaan ku la wadaaga waxay tahay maanta waxa sameyn kartaa blog adiga ku gaar ah, website adiga ku gaar ah. Taxanahanna waa taxano isku dabixiga ma ahan hal muqaal oo kaliya muqaalkan waxa laga yaabaa inuu yahay kii u horeeyay marka hadii aad daneeyaysid in aan muqaaladaas ama casharadaas kala duwan kula wadaago marka ugu horeysa aan ku ogeysiyo inta muqaalkan uu socdo qof kasta oo idaacad ka tahay inuu cilmigan faa'iideysto waxaan u haynaa dhiirigelin give away dad badan ayaa runtii mar walba i weydiiya abaalmarin laakiin abaalmarintu uguma talagalin inaan siino qof kasta waxaan ugu talagalnay qofka muqaalka oo dhan wada daawaday like saaray saddex qofna la share gareeyay intaas qofkii sameeyo dabcan wuxuu xaq u leeyahay inuu abaalmarinta helo markii hore intaan muqaalka bilaabin waa inaan u mahadceliyo qof kasta oo YouTube-keena ku soo biiray 82 maalmood ee la soo dhaafay 82 cisho oo kaliya waxaan ku helnay 20,000 oo subscribers runtii taas waxay nagu dhiirigelinaysaa in aan haysano saaxiibo aad u wanaagsan oo sidoo kale ay ka go'an tahay inay ganacsiga online-ka iyo horumarinta naftooda iyo fursadaha online-ka lacag looga sameeyo ay ka faa'iideystaan aad bay farxad igu tahay dhalinyaradaas runtii inaan la soo wadaago macluumaad iyo muqaalo waqti badan aan soo geliyo maalin walba hadii marka aad ka mid tahay waxaan ku leeyahay hambalyo inaan halkan maanta soo gaarno iyo muqaalo badan aan soo wadno inaan diyaarinaba adiga ayaa nagu dhiirigeliyay laantaana meel ma ina soo gaarneen marka waxaan leenahay saaxiibyaal aad baad u mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa insha Allah bisha dambe markay dhamaato sidoo kale inaan gaari doono 10,000 kadibna insha Allah waxaan heegsan doonaa 100,000 kadibna waxaan heegsan doonaa in ka badan saaxiibyaal markii aad baad u mahadsantihiin intaasina waa kaftan laakiin waxaan marba ku faraxsanahay runtii saaxiibada sida gaarka dhiirigelinta iyo commentiyada quruxda badan si gaar ah ay si guudba nagu soo wadaaga runtii saaxiibyaal waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin waqtiga iyo dadaalka aan gelisayna in ka badan ayaan idin gelin doonaa haduu Ilaahay yiraahdo insha Allah waxaa jira website maanta baad sameyn kartid oo wax lacag ah iskaaga bixinin kaas waxaan u naqaanaa blog ama free blog blog lacag la'aan ah blog iyo website waxba kuma kala duwana labadaba lacag waa laga sameyn karaa laakiin minna waa mid adiga aad sameysatay oo adiga magaciisa aad dooratay oo adiga maaragtay ii sheegtay Ilaahay ku ruuxa naqshada aad u sameysatay oo adiga aad hosting ama daatada ama xogta meesha ku jirta adiga aad meel ku keydsatay oo hosting aad u sameysatay domain name u sameysatay waa midkaas kaasi waa sida caadiga ah qof walba sidoo yaqaan waa website sidaas ah marka website waa magac guud laakiin marka aad article ku qoreysid waxa badanaa loo isticmaalaa specifically blog marka bloggaas ayaan waxaan rarnaa maanta inaan idin la wadaago laba nooc oo kamid ah nooc waxa loo yaqaan waa mid free ah hadda shaashada waxa kaaga muuqato blog uu leeyahay wariyaha caanka ah siyaasiga wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya soo noqday Yusuf Garaad Yusuf Garaad wuxuu ka mid yahay dadka khibradda badan u leh saxaafadda sida uu shaqeeyo hadii ay noqoto traditional iyo hadii ay noqoto digital labadaba waa nin waayay arag ah muddo far badan ku soo jiray warbaahinta sidoo kale waa nin siyaasi ah oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaaliya oo wuxuu soo noqday musharax madaxweyne iyo xil wasiir arrimaha dibadeed xilal kala duwan oo Soomaaliya ku soo matalay marka ninka isaga ah wuxuu internetka ku soo gudbiyaa macluumaad isaga u badanaa qoro macluumaadkaasi isaga lacag kama raadiyo laakiin badanaa waa macluumaad muhiim ah oo jiilba jiil ay iska dhaxli doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo sababta uu Yusuf sidaas u sameeyay wax kale maahan waa in macluumaadkaasi ay noqdaan kuwo internetka mar walba laga heli karo macluumaadkaas wuxuu ku soo gudbiyaa sida idin muuqato blog bloggaasi waa free oo Yusuf wax lacag kaga baxdo waxaana programka loo yaqaan blogger marka aad rabtid inaad booqatid waxaad galeysaa sida shaashada kaaga muuqato kale www.blogger.com kadib marka aad sii gashidna waxaad halkaa ka samaysan kartaa
يعني عيوانك هذا فريقة واح كلا معهن شركة جوجل أي أسكال بلوجر وحنا كحيرنا يسا جيميل كذا مركا جيميل كذا كحيرتنا سيدا أيات بلوجر كل هذا هاي بلوجر كاس لفت جيس واحد كحير كرتا جوجل أدسن سي أو برنامج كلا عقتل جالس ما يو ويب سايت ده أما بلوجر ده برنامج كاس نسيدا اللي كحير يسيد الله سما يو وحنا كأرك دونا دمان شيكوين كاسودن تحنهن أنت وسعده واحد جرب برنامج كلا بعد أو إن الله ده هاي ويب سايت website marka leedahay hadii qof uu ku yiraahdo website kaada ama blog kaada muxuu yahay waxba walwalin hadda shaashada waxa kaaga muuqdo website ka abdishkur.me waa website aniga ii gaarka ah ee aan ugu talagalay inaan artikalada iyo muqaalada iyo maqaalada aan badana internet ku soo daabaco laga heli karo kan waa ka duwanaankii aan markii hore soo aragnay kan waa website magaciisa aniga aan xushay sidoo kale naqshadiisa aniga aan xushay sidoo kale hostingka aniga sanad walba lacag leeyga qaado oo aniga ii gaara haddii aad rabtid inaad samaysato website kan oo kale oo macluumaadkaaga ku soo gudbisid waxaan diyaar ku lahay sida loo sameeyo inaan si bilaash ah kugu baro waxaad isweydiin kartaa website kan hadda aniga ii samaysan lacag ma laga sameyn karaa haa waa laga sameyn karaa sida looga sameeyo haddii aad xiiseynaysidna nala joog waxaan kugula soo gudbin doonaa inta uu socdo taxanahan macquul ma tahay in waxaan aan kuu sheegayo oo dhan aan kuula imaado sabab macquul ah oo kugu kallifi karta in aad la socotid taxanahan kala duwan ee aan ku baran doono sida internetka lacag looga sameeyo iyadoo maqaalo ama muuqaalo ama casharo adiga aad soo diyaarisay ama qoraallo cilmiyeed aad soo diyaarisay aad soo gelinaysa internetka haa waa suurtagal hadda shaashada waxaad ku aragtaa in bilo kala duwan iyo maalmo kala duwan lacago yacni la bixinayay aniga isoo gaareen kaas waa websitekeyga websitekaas inaan isticmaalo ama inaan warar ku qoro markii hore waxaan ka shaqeyn jirnay wararka ciyaaraha iyo wararka siyaasadda dhowr website oo kala duwan kan waa mid ka mid a websityada aan isticmaali jiray markii ugu badnayd ee lacag fara badan aan ka helay hal website oo keliya waxaan ka helay $700 laakiin markii la isku geeyo ilaa saddex website oo si caadi ugu shaqaysan jiray bilaha qaarkood waxay soo gashay ilaa $1,000 taasna runtii waxay ahayd wax aad ii dhiirigelinayay waxaa isweydiin kartaa sababta xilligaas aan websiteyada iyo lacagaha aan ka heli jiray aan u joojiyey wax kale maahan waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey qaabkii lacagaha looga heli jiray iyo luqadihii kala duwanaa ee lacagaha ugu badan laga heli jiray ee dhinaca websiteyada soomaalida waxaa xilligaas dhacday in luqadaha ugu badan ee lacagaha laga heli karo ay noqdaan luqadaha internationalka ah taasna waxay ugu kaliftay aniga iyo dad badan oo ila mid ah inay runtii ka niyad jabaan hankii ay u lahaayeen websiteyada inkastoo hadda sida hore ay ka duwan tahay oo luqadda af soomaaliga lacag fiican lagu sameeyo internetka waxaan arki doonaa bilow ilaa dhammaad sida loo samaysan karo google adsense sida blogin lacag looga samayn karo iyo mawaadiic kala duwan oo runtii mawduucan la xiriirto marka halkan aan joogno waxaa laga yaabaa inaad isweydiin kartid aniga ma aqaani aqoon dheeraad ah oo internetka looga baahan yahay sidee mawduuc xushaa waxaan ku hayaa tusaale kooban soomaalida waxyaabaha ay sida weyn uga raadiyaan internetka waxaa ka mid ah su-aalaha la xiriira arrimaha diinta sidoo kale soomaalida waxay isweydiiyaan su-aalaha la xiriira arrimaha caafimaadka okay in yara dhegayso laba mawduuc ayaan kuu sheegay ma ila wadaagi kartaa qaybta commentiga miigu soo qori kartaa haddii aad ila socotid oo fahansantaha waxaan ka hadlaayo waxyaabo kale oo internetka ay soomaalida ka baaraan please ma ogaan kartaa waxyaabo kale oo soomaalida internetka ay ka baaraan su-aalaha diiniga ah iyo su-aalaha caafimaadka badanaa way weydiiyaan soomaalida internetka sidoo kale waxaa jira mawaadiic kala duwan oo kuwaas la mid ah adigaa ku dhaafay igula soo wadaa qaybta commentiga oo ay badanaa dadka soomaaliyeed baaraan laakiin tan waxaa ula jeedaa waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo su-aalo lagu soo weydiiyey tv-yada wareys iyagoo dhiibaayo marar kala duwan tv-yo kala duwan ayaana sameyey barnaamijyadaas dhakhaatiirta su-aalaha la weydiiyey iyo jawaabihii ay bixiyeen oo qoraal haddii aad soo diyaarisid oo maalin walba mawduuc gaara aad ka hadashid qoraalkaas adiga haddii aad diyaarisid oo internetka aad soo gelisid waxaad ku heli kartaa lacag dadkiina way xiisan doonaan mawduucaas sababtoo ah waa wax taabanaya dadka baahina ay u qabaan marka waxaa isweydiin kartaa oo kale maxaa kale oo aan ka hadli karaa su-aalaha arrimaha diinta la xiriira culimo fara badan ayaa lagu weydiiyaa internetka haddii aad marka ururisid su-aalahaas iyo jawaabahooda kadibna internetka aad usoo bandhigtid blog haddii aad qarashaysidna waxaad samayn kartaa website blog adiga ku gaar ah haddii aad ratidna waxaad samaysan kartaa free blog adiga aad leedahay oo ku gaara labadaba sida loo sameeyo ha iga degdegin halkan ayaan kugula soo wadaagi doonaa weliba si bilaash ah waa free course dhammaystiran oo aan rabo dadka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada inay la adhabta gareeyaan ama ay la qabsadaan tiknolojiyadda marka haddii aad ka mid tahay dhallinyaradaasi halkan waxaan u joogaa darta waxaana waqti badan u bixiyaa si aan wax badan kugula soo wadaagi lahaa marka adiga ku dadaal oo keliya in muuqaalka laygaa saatisi qof kaloo dhallinyaro adigoo kale ah uu mawduucan u gaaro islamarkaasina dadku ay runtii uga wada faa'iidaystaan haddii aad tahay qof diiqsi ah oo laab furan qalbigiisu nadiif yahay waxaan rajaynaa taas inaad samayn doontid insha allah thank you very much aad baad u mahadsantihiin intaynu mar kale kulmaynana saaxiibyaal waxaan idin leeyahay waa cabdishukuur xuseen maxamed oo idin leh la soco muuqaalka iyo taxanaha aan kaga hadli doono blogin sida lacag looga sameeyo internetka adigoo keliya qoraal soo gelinaayo thank you very much assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh